أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كسر دوادا قيب كلا أم حلقة كلا أو كسر صن ورئيسي أن الله هن شيخ النوين شيخ حسن معلن إبراهيم أو أذو قرن إنسان حسن الواجدة ما شيخ حسن الواجدي شيخنا أدب وفر حسن مركل أنا أقول بارك الله فيك وأنه صن سوك الله وفر حسن الله يدم بركة وش حسن ورئيسي أنه أنت كذب بيسي مجرد مقدشات وسفرتي markii aad muqdisho ka soo laabatay Nairobi ka soo laabatay warar ba soo baxay fiican wararkan lafteedu waxaan ka arkay baraha bulshada gaar ahaan Facebook oo aad loo dhaxwaday waxa la yiri sheekhi isku day dil oo halis ka badbaaday Allahu musta'an yaa ku dil gaaray alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam amma ba'd awalan ila ma'ad subhanahu wa ta'ala ba'd alhamdulillah wa ummahadna awalan SSTV walakin nur hogaminay runti jazakum Allahu khayran oo khayrka iyo waxa qaybta Ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiis aad ka gudbinaysiin oo kuma santeen mid laba turntii arintaas fajaca ugu noqotay in shakhsiyan ana iska shakiyay ma dhimatay soo nooshay markaan anti imaaday subaxdii ay hadan soo safaray xaqiiqatan qof baan soo booqday meel aan ka soo baxay marka askartii meel joogto checkpoint caadatan checkpoint dadka waa la celiya marka ma gudbisid ilaa adde qofku inuu wuxuu yahay inuu sheego meesha uu socdo inuu ka hadlo ki intaas kaliya ahayd waraysin ba iska ahayd ma aan wax dil hadaan runtii iyo aan ka badbaado biiraatay ma jirto midada kale runtii waxaan aad uga naxay aan ka xumaaday ciidanka Soomaaliyeed oo runtii nooc min jaaif ah soo gaartay ninka wariyaha asagana aan khan ayuu ula jeedsan aaminsanahay asagana ma tabtaliilayo laakiin ciidankii in ay u sahlan tahay in checkpoint-yada ay si sahlan ay dadkii hal doorka umada ay ku baabiyaan oo kale arintaas waa ka xumaad runtii anigu shakhsiyan waxaan u maadalnaa runtii ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan tan kale xamar markaan tago meelaha aan marayo dadka aad ay ixtiraamaan ciidanka oo runtii waardiyaasha meelaha joogo xataa la ima baaro markay arkaan waxa weeye waa sheekheena ay leeyihiin karaamo iyo sharaf qisa cajiib ay iga soo martay xaqiiqatan maalin maalmaha ka mid ah aan dooxa inaan u socdo aan filayo ayaa waxaa laygu yiri maanta eelboorku uu xiran yahay lama galo waxaa safar ah ra-iisul wasaaraha roble akhtiisa ahayd madax labaana waxaan ku jiraa adi iska keexay igeey shaqo kuma lihid war sheekho maanta lama galaayo oo maanta tikitkaas ka baaji oo meesha way xiran tahay arrin xasaasi ma jirto oo ma jirtaan kuna waan bixi kontroolka eelboorka laga galaayo oo lambar 4 ayaa imaanay marka saan u soo istaagay gaari horti meel fog laga celiyay ani ma degay waxaan ku leeyahay deg u tago waxaad ku dhahdaa alwaajid ya saaran bas inta degi garsi de ugu qof aan ka garanay meesha way yaraatay ma jirto aan ka ahayn kalsoonida aan ku qabo ciidanka iyo culimada jacaylka ay u qabaan alwaajid meeninkii waa askari uu yimid wuxuu leeyahay xasan maanta go'aan waxa la soo dhajiyay
inaan gaari shacaba meeshan uusan ka gudbin. adigana waa imaatay ukaadi taliya aan waco taliya waa cumr telefoon uu diray wuxuu ku yihi taliya war maanta sheekhii weynaa suu cabir wey kelimada sheekhii weynaa alwaajida lahayaa maanta nala joogo haddii la reebana cirkaasoo dumaayo dhah waa arrintaan la yaabay ahayd runtii ilaahay subxaana wa taala ha wanaaji ninkaas ninkii wala hadda waajid intaan u celin karnaa ha la gudbiyo marka haldhabaankii iyo ninkii iwadaa yaabay runtii culimmada qaabka loo ixtiraamayo marka dad saas noo ixtiraamayo saas noo jecel in haddana sheekhii ay diil gaareen la dhaho runtii waa aad baan ugu xumaaday arrintaas raalligelin baan ka bixinaa anin anna ma dhihin beeshkayga laguma faafin ninka walaalkii arrintaas sheeganasana kheyr unbuu ula socdayo ilaahay subxaana wa tacaala dembigan ha wada dhaafo jamiican okay ma jirtaa marka askarta checkpointka aad u imanaysa inaad gaari saarraydaan oo gaarigii laydiin diiday kadibna adigu aad degtay oo askarta aad la hadashay gaarigii marka la diiday nacam way jirtaa gaarigii marka la diiday anaa degay waan la hadlay oo markaan la hadlay isgaranay kadib nin baa yimid war hawsha xasan waajidi waa gudbiyo meel uu ka dahsan yahay waxay dhahe waxay igu amreen inaan noqdo oo meeshaan ka imid ku laabto meel kale aan maro waan ka diiday waxaan ku yihi in meeshaan aan maro shir aan leeyahay safarna waan ahay waa inaad gudbisiin intaan sheekadu wadna qolo kalaaba soo gashay aad ii garanayso waa lala hadlay waxa weeyaan marka ninkii kale i gartay oo meesha joogay ayaa marka ninkii kale wuxuu dhaha nio khayr allah ku siiyay gaarigeygan saara sheekhe anaa wadaaya isi macal xeertiisa sidii marka gaarigi loogu bedela oo ninkii noo shafaaca ayaa jeclaaday inuu nabado mooyaane macal gaarigeyga lama reebi laheen oo runtii waa gudbi lahaa laakiin arinta way sa u dhacda way jirtaa inay qoryo kugu qabtaan ma jirtaas niman askari dee qoryo qoryo mar walba dhinac wuxuu ku aadan yahay oo dadka soo socda qoryo meesha saarana jiray meesha jiray marka kugu ii qasday aniga oo aan la ii soo qaata ma jirto sheekadu marka xagee ka baxdaa isleedahay ma dad baa kale oo shacaba meelaha taagnaa oo markaas dadtiwaati meesha horta aad baa dadka jazaahum allahu khayr aad baa runtii lasu yaqaanaayo jiro aan maro aan qof garanayo uusan joogin ma jiro runtii ma filayn in ilaa xeerkaasi dadkii ay ii mutaabiciinayaan runtii diintii qur-aanka ay jecelyihiin badan anigu siyaasada kama hadlo kalaamullaahi iyo waxa weeyaan wacdi iyo muxaadaraad unbaan soo dhiga marka aad ugu faraxsanahay qaabka ugu taxan yihiin khaasan ciidanka mid kasta wuxuu galeeyay qisada waa dhegaystay oo qur-aanka waa dhegaystaa noowad waxaa igu darnaa nin runtii gadoomiyaha agaasimaha madaxtooyada aan mar si sudfa isku aragnayo qof kalaan sugay gurigiisa aan u tagay ayaa meel aan ku sugaya sii fadhiisto igu yidhi qur-aanka soo dhigto waa dhegaysanaya anaga joojin in maalmaalmo haddii laga mashquulo waa u baahnay maalin kasta waayo waxaan dhigaa safxad hal safxaan akhriya aa u dhigaa si dadka ugu sahlanaado inay xifdiyaan marka haddii agaasimihii madaxtooyada uu leeyahay safxad safxad waan ku taxannahay hanaga joojinin marka intaas waxay noqotay dhiirigelin iyo inaan sii wado dacwadii insha allahu tacaala ee qur-aanka akhriskii u mahadsan tahay sheekh xasan bal muqdisho intii aad joogtay maxaa waxyaabaha kaaga baxay aad kala soo kulantay maxaa kamid nurow runtii waxyaabaha iigu badan aan ku farxay aan aada u jeclaystay waxa weeyaan arrin aan aada ugu farxay aana filaynin inay dhacayso waxaan is aragnay ninka lagu magacaabo abshiro gudoomiyaha baarlamaanka labaad oona martiqaaday nin bashaasho aada u wanaagsano nolosheedan hal mar unbaan arkayo halkaas marna wuu ii bishaareeyey intuusan waxba noqon wuxuu igu yidhi shanta juz maalin kasta sabti la bilaabo oo khamiista la dhameeyoan ku taxnahayo waan bilaabay waana wadi doonaa kadib asaragii labaad wuxuu noqday intuusan xil qabanin oo hotel sanaag aan degannahay waa meel aan hotel isku aragnay markaasaan markaan booqday is aragnay oo ninkii inuu yahay marka la doortaa nin iisoo sheeg wuxuu igu yidhi ninkii ku dhihi jiray ma xasuustaa oo qur-aankan akhriya ayaa gudoomiye labaad loo doortay markaan arkay mubaasharatan su-aalaan weydiiyey inuu ku dhacayn waan filayay oo runtii u dhahay waa adduunyaana mashquulisay oo sida qaar mas-uuliyiin qaar ka mida baan markaan u sheegay ma akhrisin qur-aankan dhahay oo mashquul ay sheegteen markaas wuxuu igu yidhi abshirow shan juz kama harin waan wadaa bal waxaan ku daray u dhahay suurat albaqara imisay noqonayaa 7 juz iyo bar marka cajaa'ibta dad badan ayaa la soo hadlo sheekho shanti juz waan bilaabay waan wadi la ahay culays baa iga saaran wax un baan maqlaa ninkaanoo gadoomiyii baarlamaanka ah siyaasad lagu jiro intaan ummad ay saf ugu jirto runtii markuu iqaabilayay meesha waa la buuxay wuxuu dhahay maanta sheekhaan qaabilaa iga intu isii jooga oo qaabku kusoo fogta hataa iska adkeed
ومع ذلك تدوجز إبر إنه أخليه وأرين معجزة وأن صديق وياه هذانا إنك دروا الكيسة أنا سوك حيان لو يدي وحنكوري يعني كان شن جزء آخر شن جزء آخرية وحصو حم حكجرو مركز صودا أصو شن تجس دمينين قابلات ما بسميه وأرين إلا آخرية أص إلا آخرية دمينيو ما بدد ما بقابلة بقى هبينك جوريز مركز عشوق تقنية نوع نوع عزومي عجائب تكان أركو وحكم داهد ما لو حجر تويتنا وهذاك dadka ay dadka ay ku sugan la fadhiisto fadhi loogu talagalay kuraasti intu ka qaaday ayu sajaadadka misaaidka oo dhigay mihraab yar u sameeyay ayu meeshii dadku tijiya asaa tijiya markaas aan weydiiyey waxaan u meeshan misaaid ma ka dhigtay markaas uu yiri haa ciidanka badana waardiyasheeda jamaa'a kaamil ah anaan imaam u ah hatta fajrku waa soo kiciya marka waxay waasantii farxad igu weyn ma lahayn in hoggaamiye oo siyaasadana hoggaaminayo hoggaamiye diineedna dadkii ku xeer sanana u xeer miiraayo waxaan arkay jirni qof tukanayo ciidankiisana jaad cunayaan oo banaanka iska fadhiyaan arintaas waa arintuntii aad iyo aad u xun ninka mas'uulka ah ta qof ilaahay tabaaraka wa ta'ala haqis ilaalin way adoo shidmaad seenaa mu ku ilaalna si ugu sahlan waa duur baqax ku soo gudbin kara ama si ugu sahlan ku dili kara marka mas'uuliyiintu waa inay ilaaliyaan dadka ilaalina ilaaladooda ah horta dad ilaahay ilaalina inay yihiin marka ilaahay haqiisa ilaaliyaan aya haqi masuulkan ilaalin karaan marka in loo khayr miiro kaliya inaa tukatid waa laga fiican yahay dadka kugu heerasan oo ku ilaalinaya waardiyashada ah inay kula tukadaan insha Allah ta'ala taasna ku boorana biidinaa arintaas marka masuuliyiinta Soomaaliyeed xilalka waaweyn ka haya nidaamka dawladnimada Soomaaliya ama gobolaha joogan ama dawladda dhexdaan maxay ka baran karaan masuulka noocaas kale u dhaqmay ilaahayna sida ugu xiran askartiisa iyo ilaaladiisa masajidka uga dhaxsameeyay goobtii uu deganaa haqiiqatan waxay ka baran karaan horta ninka waan weydiiyo barakaad badan buu ii sheegay khaasatan suurata al-baqara nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam baqara qabsashadeedu waa barako ka tagitaankeedu waa khasaaro meel lagu akhriyana jinni shaytaan sixri cadow ma soo galo qofkaasna cadow leeyahay adigu laamiga hadda iska dhex toosto moota ku dadaray sooma laakiin gees inaad ka martid ayaa xeelada ah meesha dadka loogu talagalay musiibada dunkan socoto waxaad ka gaban kartaa ina ilaahay ku xirnaatid oo ilaahay musaaibkaas abuuray oo jinniga abuuray shaydaanka abuuray inuu ka ilaaliyo marka ninkaas waxa ka mid ah horta dad kale aan weydiiyo hatta qaabka loo doortay mucjiso aheedo lama filin inuu gudoomiye noqonaayo markaas aan weydiiyo waxaan ku erinay adiga laguma filin sida la sheegay sida ku imaatay uu qaso wuxuu dhahay baqara iyo quraanka burhaantiisa ay garanayeen uu dhahay kuwa ay diidan xilka inaan qabto oo si qaabka u guuleysantay ajaayib ahayd marka de in laga barto qodayashada diinta mar waliba meesha aan joogno mas'uul aan ka nahay waxa muhiim ah ani waxaad jeceshahay waxaan ku ogaana qaabka aad u labisatid qofka aad la socotid hadaa wanaag qof wanaagsan aad tahay dadka la socotaan fiirina laa tasal almar'a wasal an qarinihi fa kullu qarin yaqtadi bil maqarin yaani qofka weydiin wuxuu yahay asxaabtiisa weydii iyo la shaahiya iyo la fadhiista qof kasto saaxiibkiisa ku dayda marka waxaad jeceshahay hada ilaahay jeceshahay astaantaada labiskaaga iyo salaadaada iyo marka la adimaanku garana waayo qofka ilaahay jecel marka adan maqlo wuxuu leeyahay salaad la gaar aan tukan murugay ku haysa aan qofka ilaahay aan ka xishoonayna ilaahay aan garanaynin shaqadiisa ma marka ku deysho badan buu leeyahay runtii in lagu daydo ayay siina uu sameynayna ma hada doorasho lagu ma jiro oo already wuxuu haystaa xilkiisa waska dhaqan yar maasha Allah.